Assalamu alaikum dawadayaal meel kasto aad joogtaan oo muqaalkay gudiga soo gaarayba waxaan dilayahay Ramadan Kareem waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka Star oo idin ka geeymaanaya xarunta oo telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doontaa hadii Rabbi raali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Cali ah qodobada wararka caalamka dawadayaal aan idin hayno waxa kamida madaxweynaha kuxigeenka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay hawlgalladii u dambeeyay ee lagu taakuleynayay dadka ay duufaanadu waxyeelaysay guddida amniga ee gobolka Sool ayaa soo saaray in aan hub sharci darro ah lala dhexmari karin magaalada gudaheeda magaalada Buhoodle ayaa laga wadaa qorshe lagu afurinayo dadka danyarta ah ee magaaladaasi ku nool mid ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Soomaaliland ayaa madaxweyne Muuse Bixi waxa uu ku hambalyeeyay khasaare intee le'eg ayay soo gaarsiiyeen roobabkii duufaanada watay dugsiga horyaalka Caynaba dawadayaal warbixin ayaan idinkaga diyaarinay qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaateen madaxda hay'adda IOM madaxweynaha Donald Trump ayaa walaac ka muujiyay qabsoomidda kulan lagu wado inuu dhexmaro isaga iyo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waa hagaag dawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ee aan idin hayno qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayga balse inta ka horeysa qadar xayeysiis.